kadib markii ay ku guuleysatay shirkadda Indifiver ee laga leeyahay waddankaasi Jarmalka dhigida beebabka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa maanta ay ku kala saxeexdeen heshiiskii maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkaddaasi ku guuleysatay dhigida beebabka ee gudaha caasimadda Hargeysa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirro Salaadiin iyo injineero ka tirsan wakaaladda biyaha Hargeysa oo mashruucaasi gacanta ku hayay. Oo iyagu ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxay yidhaahdeen barkadda horeysa waxaa lagu biirinayaa barkaddeenii hore sheedaha ku taalay ayay barkadda ugu horeysa laga bilaabi doonaa insha Allah. Barkadda labaad waxay ku taalaa Alhuda meesha la yidhaahdo ee xaafadda Axmed Dagax ayay iyaduna dhacaysaa. Barkadda saddexaad waxay ku taalaa Manhal cisbitaalka dabadiisa waa barkadda saddexaad. Barkadda afraadna waxay ku taalaa Daami oo karinta Daami meesha la yidhaahdo ayay insha Allah dhici doonta. Barkadda shanaad waa barkad iyadu koreysa oo haddii laamidimka la yidhaah meelaha loo baahan yahay inay gaarsiiso aan biyuhu toos u gaadhayn taagaa la geynay dadkuna ay sidaa ku cabbi doonaan haddii Allahu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo qiimo leh. Waa weelkii deen magaaladu ay ku cabbi lahayd baa laga sameynayaa. Dibaddana way ka socotaa, hawshu way socotaa. Waxaan infrastructure la yidhaahdo wax hawl badan weeye. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka daaleen mar walba waxaan laga hadlayo oo laga hadlayo sanada laga hadlayo. Maaha wax dhib yar, maaha seminar, waa wax hawl badan weeye. Marka carqalada badan baa ka hor iman kara. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay Salaadiin Xilibaano iyo qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi heshiiska lagu kala saxeexanayay oo iyagu fariinno kala duwan u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayagoo sheegay in loo fudaydiyo wakaaladda biyaha Hargeysa dhigida beebabka goobaha ay marayaan. Intaasi kadibna waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo soo dhaweeyay kulankani. Waxaana hadaladu dig ka mid ahaa this job is challenge job that means sure it will be lot of in maarta guud ahaan isa kaashado la caawiyo qofka shaqeynaya la caawiyo oo dibin daabo iyo dhibaato laga hor imanin laakiinse loogu dadaalo sidii u filin lahaa shaqada uu hayo. Haddii kale maanta dib u dhacba kharash baa isna ku kordhaya innagana waxay naga dhacay waqti way naga dhacay. Sida xukuumadiinu ay idiin qadarinaysay idinka idiin ilaalinayso iyadoo awooda waxa aadan xaqa u lahayn inay kaa qaado ayay waxay ogoshahay inay wada hadal kaala yeelata adigoo kaala xaajooto. Sidaa darteed waxaan bulshadayda ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay dawladdu waa dawladdiinii waxa laga qabanayaana waa dantiina idinka. Sheegayaanu inkastoon hay inta tuushka ku mayrata in in aynu tuushka ku wada mayrano si aynu ugu wada mayranayna waa laynoo wada sheegay cid kasta way sheegtay sandaqada hadday kusoo hagaagto guri hadday kusoo hagaagto hadday adiga kugu soo hagaagto qof walba daqiiqad kaga bayd oo markiiba xamaantaada ka ururso ayaa layna wada yidhi. Taa waynu qaadanay shicib ahaan iyo dowlad ahaan cid kasta waynu qaadanay inuunu shirkadii la shaqeyno. Biyahan iminka la gelinayo waa project kaa socda ee haddana maskaxdanaha lagu sii hayo Hargeysa will expand more. Idinkoo sidaa u dadaalaya dadkiina biyana waan u baahannahay buurahana aan la kaa rabna deema soconayso. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Salebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo gunaanaday kulanka. Shaqo lahaa ta wasaaradduna way dheeray sababta wasiir kastaa uu maanta halkan u yimid iyo xildhibaanada iyo dad badan oo mas-uuliyiini waxa weeye waa muhiimadda uu leeyahay mashruucan. Muhiimadda mashruucan leeyahayna wax ummadda loo tilmaamaya ma muddadii Soomaaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda 72 sannadood ee aan dalka joogay Hargeysa biyaha way ka qeylinaysay. Soomaaliland oo dhan biyaha kuma filna, meel Soomaaliland biyo ay kaga dheegsan tahay ma jirto. Waa un aus jiilaal canba cambid waa laga yaabaa qolana caanay tiraahda caana jiilaal canba cambid laakiin dadku way istuhmaan. Marka qolada bariga oo kale ayaad iyo aad bay meelaba meeshay bari ka sii xigto galbeedka aad baa loo tuhmaa laakiin wax jira maaha. Gabila iyo Boorama iyo Hargeysa iyaba ugu haraad badan inta aan ogah. Sharaf bay noo tahay inaynu inagoo markhaati u ah inaynu biyihii Hargeysa maanta ay bilaabmayaan.
gabagabadi waxa kulankaasi soo gabagabeeyay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Darood oo isagu mashruucan iyo ujeedadiisa faahfaahiyay. Muddo badan baa laga soo sheekeynayay mashruucan, laakiin maanta marka contract la saxeexo ama heshiiska mashruuca la saxeexo waxaan rajaynaynaa inay bilaabanto shaqadu bil kadib marka Hargeysa gudaheeda laga shaqeeyo. Runtii Hargeysa waxay ugu baahi badan tahay maanta waa inay hesho biyo nadiif ah. Biyo nadiif ah Hargeysa la keeno sidoo kale ay lagu qaybin karaa ama sidoo injineer Khalif hadalka u dhigay saxda ah weelkii lagu qaybin lahaa waa kan, waa mashruucan weyn. Ambaha yaraadaan biyahaasi, ambaha badnaadaan weelka lagu qaybin karaa biyahaas, waa mashruucan. Marka mashruucan oo muddadiisu tahay oo runtii waa shaqo ballaaran oo dee caasimada oo dhan baa laga shaqeynaya. Marka caasimada oo dhan laga shaqeynayo pipeskii kala duwanaa la dhigayo oo masaafadoodu tahay saa uu sheegay Sheikh Khalil 194 kilometer ilaa 5 barkadood la dhisayo oo caasimada oo dhanna waa howl ballaaran. Marka mashruuca intaa la eg qorshihiisu waa 3 sano weer. 3 sano wuxuu ku fuli karaa uun haddii reer Hargeysa iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranku ay khuseysa hawshaas ay sidii loogu talagalay ula shaqeeyaan ee contract ay nala saxeyn doono. So here I would like to speak to our colleagues from our new contractor who are going to who have already got the job, but the contract is to be signed today officially between Somaliland and of course between Hargeysa Water Agency and the contractor Ludwig Pfeiffer represented by Mr. Slobodan, who is the manager of the company of course. So as you can see, the expectation on the project is quite high. You see all the ministers here. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa halkaasii heshiisku kala saxeexday shirkadii ku guuleysatay dhigida beebabka iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.